agosto 18-kii 2014-kii dawladda Soomaaliya ayaa dacwad ka dhana ah dalka Kenya kuna saabsan muranka badda u gudbisay maxkamadda cadliga ee adduunka ee hoos tagta qaramada midoobay si loo xadiyo badda u dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya. Wasaaradda Arrimaha Dibadda Kenya ayaa mar kale sheegtay in ay u soconayaan dawladda dhexe ee Soomaaliya wadahadalo hoose, taasi oo ku saabsan in dacwadda laga soo celiyo maxkamadda oo wadahadal ay labada dhinac ku dhammaystaan. Dowladda Soomaaliya ilaa hadda arintan kama hadal, haddaba maxaa ka dhalan kara haddii wadahadaladan ay sax yihiin oo ay dowladda Soomaaliya ay qarinayso? Waxaan su'aashaasi hor dhignay aqoonyahan Ismaaciil Xasan Xamdulle. Horta hadday qarinayaan saameyn bay ku yeelan doontaa, dabarjab aad u weyn bay ku yeelan doontaa. In waxay noqon doontaa ummad badan oo Soomaaliyeed iyo baarlamaankaba ay ku lahayn kalsooni buux inay kala laabtaan aniga laakiin ma qabo. Kenya xaggeeda ku dhawaaqday, laakiin dowladdan waxaan ka qabnaa inay yihiin keliya waxaan ku haysana waxay tahay muwaadinimada oo dadka Soomaaliyeed ay u danqanayaan, dalka Soomaaliyeedna ay u danqanayaan. Laakiin maalintii ku engage garoobaan in ay dib ugu laabtaan MOU-gii dowladdii hore ay ku gacanseertay oo ay door biday inay ICJ aado, waxay noqon doontaa wajigabax, waxay noqon doontaa foolxumo, waxay noqon doontaa in hamigii dowladnimo aan qabnay u dhinto. Baarlamaanka ka dhawaajisay, baarlamaanka kulli say wax ku leh ma aqaano. MOU-gii hore xitaa baarlamaanka lama marsiinin, waxyaabaha dagaalka ay lagu galay ka mid ahayd oo isku diraray waagaas waa ogey 2009-kii. Soomaaliya ujeedadeedu waa in la xadiyo badda iyo dhulka ku dhow, halka Kenya ay doonayso inay sameyso xariijin badda. Ekis Xildhibaan Cabdibare Yuusuf ayaa qabay inay jirto shaki badan oo ku saabsan wadahadalada ay banaanka keentay dowladda Kenya, isla markaana madaxda dalka ay ka aamusan yihiin wax badan u baahan in laga hadlo. Waxaana uu sheegay in arrintan ay keenayso in madaxda dalka ay ku kacaan khiyaano. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waan arkay warqadaas, runtii shacabka Soomaalida waxay ku beertay walwal aad weyn bay ku beertay. Lama garan karo waqtigan xaadirka waxa ku soo beegay in la yiraahdo kiiskii dacwadan dib ula noqonay. Xan badan baa jirta, tuhun badan baa jiray. Marka sabab lagu soo cesho iyo sabab la yiraahdo annaga ka hadlayna gaar u hadlayna arrin gaartay maxkamadda caalamka gaartay, anigu waxaan arkaa khiyaano qaran oo dalka lagu sameynayo anigu arkaa. Aniga keliya maahan, shacabka Soomaalida oo arka, cidda wax garanaysa oo aragta, sababta heerka la gaarsiiyey maba garan karaba. Haddaan mar maxkamad lagu kala bixin oo aan baasha afka lasoo afjarin, macnaheedu waxa weeye waxyaaba kaloo qarmo baa macnaheedu meesha ku qarsoon. Marka shacabka Soomaaliyeed siday hadda koor ugu dhiidhiyeen oo meel kasta adduunka uga bannaan baxeen oo ay u muujiyeen qadiyadoodii iyo maaragtay damiirkooda u muujiyeen, tanna waa in maanta la muujiya. Marka maba garan karaba, qof walba waa la yaaban yahay sababta ilaa waa loo soo cushay iyo dib baa loo soo cushay oo maxkamadda laga soo qaada. Iyo muxuu waxyaaba badan la isla dhex marayo leeyahay. Dowladdu waxay tiri arrinta annaga dhammaysanayna, igad ha lagu soo wareejiyo, inta laga soo wareejiyo. Haddii gad wax ku qaban mayso adduunkana, dal hadduu burburo ama xuduudihiisa nooc kasta ay yihiin, waxaa mas-uul ka ah ilaaliya inta dowladdaasu waddankaas dowladda sacagiisa ku istaagayo, United Nations-ka mas-uul ka ah. Marka wax mas-uul igad looga dhigo mas-uul iyo igad dib loogu soo cusho iyo annaga ku heshayna, maba garan kara macnaheedu waxay tahay. Si loo muujiyo saameynta ay keeni karto arintan, ayuu mar kale sheegayaa Xildhibaan hore Cabdibare Yuusuf in loo baahan yahay in cid ugu horeyso wax lagu weydiinayo ay tahay baarlamaanka dalka iyo sidoo kale madaxda ugu sareysa ee dowladda, loona baahan yahay in hadda ay ka hadlaan. Mas-uuliyadda horta ugu weyn oo arintan badda waxa berri wax laga weydiinayo, mas-uuliyaddeeda qaadahaya, eedeeda qaadahaya, koow waa baarlamaanka Soomaaliya. Baarlamaanka federaalka waxaa laga rabaa arrinta inay ka feejignaadaan oo fiiro gaar u yeeshaan oo ayna oran ayna u qaadan wax ciyaar ciyaar ayna u qaadan. Labo, mas-uuliyiinta dalka ugu sareysa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu waa inay arrinta hadday la kulayihiin oo ay suuragal tahay, anigu kuma caddayn karo, cid ku qori karta male, arrintaa dowladda Kenya ka soo yeertay oo ay leeyihiin wadahadal baan dowladda Soomaaliya wax ku dhammaysanaynaa haddii ay jirto, arrintaa dib ha looga noqdo. Kiiska maxkamad buu yaalaa, maxkamad baa lagu kala baxayaa. Waxaan maxkamad ahayn haddii la furana, haddii waxaad ogaataan Soomaaliya inaad wadaqalo u toosiseen. Soomaaliya oo dacwadan gudbisay 2014-kii waxay ku doodeysaa in xadka hadda jira aanu sax ahayn xadkan uu ku yaalo dhanka bari ee Kenya. Abdulla Maxamed Ibraahim Goobjoog.